Aalada Dareenta dhaqaaqa ee shirkadda Microsoft ee la yiraahdo Kinect ayaa dib loo habaynayaa. Waxa loo diyaariyay kombiyuutarada iyo waliba dadka gameka ku ciyaara oo loogu talagalay in loo dhaweeyo aaladan. Awoodda dhinaca codka ayaa aaladan Kinect la sii horumarin doonaa si ay ula shaqeyso Xbox iyadoo la isticmaalayo bogga Bing ee Microsoft ee wax lagu baaro. dhibaato horle ayaa haysata Rin sida ay sheegayso daraasad cusub. xitaa macaamiisheeda ganacsiga ayay u muuqataa inay isaga guurayaan Blackbery-gooda la jeclaa iyaga oo doonaya iPhone 4S. isla marhaantana waxa hoos u dhac uu ku yimid gadashada Playbook-ga Rin taasi oo keentay in Mareykanku qiimuhu hoos u dhaco in ka badan kala bar oo uu gaaray $199. wali waxa uu ku jiraa shirkad wanaagsan. laakiin Chromebook-ga Google ayaa isna qiimihiisa waxa hoos loogu dhigay ilaa 20%. website-ka Group On ayaa caan ku ah qiimo dhimista, laakiin waxa uu muuqataa inuu khatar ku noqon karo jiritaanka ganacsiga uu horumariyo. shirkad doolshaha samaysa oo UK laga leeyahay ayaa sheegtay in ay dhulka gashay kadib markii kumanaan voucher oo dheeraada oo lagu soo bandhigay Group On dib loogala noqday sidii la filayay. markii hore shirkadda la yiraahdo Need a Cake ayaa ku yabahday 75% qiimo dhimis doolshaheeda, laakiin ma aanay awoodin inay keento dalabkaasi degdega ah 8500 oo guud ahaan laga soo codsaday, taasi oo wax u dhintay dalabkoodii 100 ahaa ee bil walba. milkiilaha shirkadaasi ayaa sheegtay inuu ahaa go'aankeedii ugu xumaa ee dhinaca ganacsiga, iyadoo qarashka dheeraadka ah ee shaqaalaha iyo qaybinta uu noqonayo guud ahaan 12500, taasi oo baabi'inaysa faa'iidadii sanadka. hay'adda Isgaarsiinta Pakistan ayaa isaga hartay qorshe ay samaysay maalmo ka hor oo ay ku mamnuucayso fariimaha qoraalka ee mobile-ka la isugu diro in ka badan 1000 erey oo ay sheegtay inay yihiin aflagaado. waxay u qaybisay shirkadaha Mobile-lada liis ay ku qoran yihiin erayadaasi, laakiin waxaa jiray liis kale oo aan la xaqiijin oo internet-kaasna lagu faafiyay. kadib cambaareen culus oo dadka uga timid ayaa waxa ay sheegtay in ay la tashan doonto shirkadaha Mobile-lada ka hor inta aanay go'aansan inay ku dhaqaaqdo mamnuucidda.